afartiina eedaysanay waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsantihiin kooxda al-shabaab, gaar ahaan shabakad fulisa dilalka qorshaysan ee oo ka howlgasha galbeedka magaalada Muqdisho. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdullaahi Maxamed, oo afgarashadiisu tahay Axmed, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda al-shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, adigoo gacantaada ku fuliyay dilal ay ka mid yihiin 1-28-2017 waxaad degmada wadadir ku dishay adiga iyo ilka case marxuum X3 Xuseen Macalin Cali Jilcow. Halkan waxaa ka bilaabatay fadhiga dacwad qaadista shabakad ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka gaadmada oo ka howlgali jira galbeedka caasimadda. Shucayb Cabdullaahi Maxamed, oo magaciisa afgarashadu yahay Axmed, Maxamed Cismaan Axmed, oo magaciisa afgarashadu yihiin Cabdiweli Atam iyo Pakistan, Ismaaciil Maxamed Aways, oo magaciisa afgarashadu yahay Yaxya, ayaa dhammaantood laga soo qabtay bar ay ciidamada amniga ku hubiyaan dadka iyo gaadiidka oo ku taala waaxda xaawataaka ee degmada Wadajir 28-2019 xilli ay ka soo noqdeen howlgal argagixisnimo oo fashilmay halka eedaysanaha afraad laga qabtay degmada Dayniile, gaar ahaan jaamacadda Gaheer. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdullaahi Maxamed, ayaa loo haystaa inuu qayb ka ahaa dilalka marxuum X3 xooga dalka Xuseen Macalin Cali Jilcow oo geeriyooday 28-2017. Marxuum X Gaashaan Labool Yuusuf Cabdullaahi Maxamuud oo geeriyooday 9-18-2017. Marxuum X laba xidig Labool Cabdullaahi Ibraahim Xasan Gambar oo 5-18-2018 geeriyooday 7-18-2018 dilka marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsanaya hilibka Kawaanle, halka dhaawac xabadeed uu u geystay dhibana Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Wuxuu sidoo kale kala siman yahay Ismaaciil iyo Maxamed inay qorsheynayeen dilka Baarliin Cabdi Warsame oo ahayd gabar ka ganacsata qaadka. Eedaysanaha labaad, Maxamed Cismaan Axmed, ayaa loo haystaa inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, una ahaa wada mooto bajaaj oo kala gudbiya keenista iyo qaadista bistooladaha lagu fuliyay dilalka qorshaysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay in 28-2019 uu qayb ka ahaa dilkii fashilmay ee lala damacsanaa dhibana Baarliin Cabdi Warsame. Eedaysanaha saddexaad, Ismaaciil Maxamed Aways, ayaa loo haystaa ka mid ah hanshiyaha Al-Shabaab iyo inuu qayb ka ahaa fashilka dil lala damacsanaa dhibana Baarliin Cabdi Warsame. Eedaysanaha afraad, Saadiq Cabdi Jabbar Umar Xuseen, waxaa si gaar ah loogu eedeeyay kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan. Waxaa si gaar ah loogu qabtay fulinta dilka marxuum XW Xooga Maxamuud Xasan Ibraahim 1-3-2019. Xafiiska xeerlaaninta ciidamada qalabka sida ayaa fursad loo siiyay inay maxkamadda la yimaadaan cadeymaha kiiskan ee eedaysanaha ka wada yihiin afarta eedaysanaha ee maxkamaddu hortaagan. Lix markaatu uu ku jira dhibanaha ayaa maxkamaddu ay dhageysatay. Waxay dhinacyada dacwadda weydiiyeen su'aalaha habraaca sharciga u ogolaanayo. Barqaatiyaasha ayaa ka sheekeeyay sida ay u dhaceen ficilada qaar oo ay eedaysanayaasha geysteen, halka sidoo kale si gaar ah loo dhageystay ciidamadii barta ku qornaa laga qabtay saddexda eedaysane ee hore. Xafiiska xeerlaaninta ayaa weydiistay maxkamadda in la siiyo fursad dheeraada oo ay maxkamadda ku horkeenaan agabka iyo markaatiyaasha qaarkood oo safar kaga maqan magaalada. Waxaan mar kale ku celinaa maxkamaddana ka codsanaynaa si sharafi xushmada ku jirta ugu codsanaynaa si aanu horkeenno cadeymaha mugaweyle ku qoran eedeena inay maxkamaddu nasiiso fursad kale oo aan maxkamadda ku horkeenno. Maxkamaddu waa maasan tahay. Qareenada ayaa kala sinnaa soo jeedinta xeer ilaalinta. Anagu waa ogolna waa waxba ka maqnay in muddo la siiyo fursad la siiyo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaan la Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Dhageysiga garmaqalka lidka ku ah afarta eedaysane, intaas ayaan ku joojinay maanta. Maxkamadda ayaana dib ka soo muday doonto fadhigan fadhiga xiga. Maxkamaddu waa xiranta Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.